ودني محي كلا تهاي حلك الصومالية أفر إنه سافدان ورادنا مدينة الصومالية ومقدس أدنى محي كلا تهاي نو ورانا جهرانا قانة أقاسي من دوننا أدنى هبرتاين إنك أروسو أذيركينا لواي ورادنا محي كلا تهاي دولت ده وصل أدك أو أدنى يا من أي حمر حسابك جرن عندي كراهه أدنى محي كلا تهاي بوه آه فدرال إنا أذيري أديك أنا قاند دمر كواجيت كجان war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay allee leeda war yaa kala maane fashilka siyaasadda aad maalin kasta ku mashquulshiinay fashiladu waa badan yihiin dhaqaale xumi ma jirto axmedo ma jeebka ku xanuunay fad ama fado ya diiday war aqoonsigii somaliland miya lagu fashilmay war wadooyinkii la furay miya hadana la xireeg war diidin iyo ma diidnaba gudiga doorashada wal magaaabay sagdiyoona wadaayaan sidaan ay muuqatoona inoo la kanaga daw maka aalaw war idinku waa diidnay iyo waan dooranay ayuu baa ku jiraysan miya war ayaan tan qeylada kenya ka dabayareysa maxaa lagu soo beegay xilligan arriyadaha qeyladi yeertaba dad aan qeyru ku jiraa xaaidun ku dhacay abdullah qeylooda dadka qeyrkan ka jiro kamidata war idahay markii geel loo heeso garayo oo heesi jirteen warkeen naga dhageysta fanku barigi hore farsamooyin iyo dhaqan feecan iyo faham buulaha fashil dhacay dabeed fanka maanta jira ilma fiiqan iyo food dheere iyo organ iyo flash ayaa kaaga filan wariyada ma u sheegteen yartu way shidantay ma u sheegteen waroodiyashan heesaa waa ka dhacsiihiin tii ugu shidnaa waxay tahay yarta ma lagu hayaa yareemal u haya jaceelka mu ku haya wali singaray walaagas ay tumbo heeselan kweli akwaano aryaa weeyo qof ka xishoodo qof ku xan ragooda miyadan maqal abaayo kun kan shilin lindanan shantaan boqol kabsar caleen aw ajinka anaka qasa war ma taag heerada maanta ran soo galay unsi ma ii sidido waa ku unsa laha amal war wax la yiri dunidu waa cayn bacayn waxaad ceebta u taqaan dad bay amal kooda tahay war aan way leegi jiray adduunyo la shiicane le war runde shiina adduunyada iska leh war adduunyada allah iska lehna dhageyso ummadiba farbay leedihiin iyo fan iyo taariikhe facba dhalka wuxuu uga tagaa waa filka kacay laagaha fatahay iyo xumahan in ku faafaya hadaan la iska faafreebin waad ku fasaxmayna wariya kala maanay hees horway baahay laaganki subnaay suuli gamaumay sababe wabahili hida maraashe allo sal amura sidee noqon adaa oge al maqli jiray war waxa la yiri shuushkiya colaadaha dhacoona lagu shaasheeyay hadii shacabkii walaalaha ahaasheed ku kala oodmay reer kastaana maamul aan shaqayn gaar isaga sheegtay sharcigii hadaan dhinac marno teenu nala shiiday cidii nooshan togi waa inaan kula shaqeynaa war yusuf cali sama tarmiya tiriyey war yu cali gawi ma yaqaanay abwaanka uu gafin war muxuu ugu dari waayey san soomaaliyeed oo calan ka sheekaysa shilmaal arki waa su'aal sharad ka yaalaayey ruuxuu kaloo yidhi cabdiidan shalmadii fooro raacdaya waxbaan sheeda ka arkaaye halka shabaxda lala maagan yahay sheeg haddaad garad hay sheegan inaan yahay shidadiyo jacaylkana inta shaar u geliyaan shalambuud la tegiyo shibdhooran shariyo khayr madeeyo waxaad ka tagta maxaad sheekadeenin nacas inta shirisay dumarkii ugu sheegtay shalay kalaab shiinleytaanin wal oosiyaab way leeray maansada shiinleyu sheeko furmo waana shakar ew shindhalad ii shay godoob eh sheeni i wareer jeyu shuusha arlaada kooy shaki abuurmay wal shaloodmi qalbishal gohiina shameerko in seeno shishoora karoonya shagaal beergalina shuuka manfalaaso shaanka hasle shambalkii gurbaantana shiikana karoonin hoolo shaltumooba shilad dhee ogaaw sheebti ii dhadhaabo shiniidii ka buuti shaloolinkii garbooda shilinkii ka dhihi jaray in shirkahanin dareer lan walnin ku sheego lafade shar gudban shaydaan xijaaban war abwaatarashkabagiisa waxaan u fahmay haddaan shalay shuraakiy ahayn laba isjecel
jacayl shaxdi aan wada degniyo kalgacalkii meel ku sheeg waraabwaan abdiyare wuxuu horey u yiri waxaa gabayga sharaxiisa dilay shaacir loo bixiye sharafta iyo karaamada murtida lumiyay shii qowe nin shaxaad ku dooniyo dulmiga ruux ku shaac baxaye shib sidaan u ahay maalintii ay shindhalad gaarto murtishiyeen suugaan sharaxan erayashaan dhaysan durba shacabku meel uu jeclaa waan shuq siin jiray arriyadaha oday gabay ku faanaya haddaan maqlo waxaa igu soo dhaca mid dhihi jiray dayal hadalku iiga ma tagee dhugma kaga siiyemid dhihi jiray warshiinleydiin anigu waxaan u gartay mashaqadii maantoo kale shaamow ka dhacday inaad ku xusaysaan war anigu mashaaleydan ku xasuustay doctor shiida ka mid ahaa dadkii shaamow ku dhintay wuxuuna ahaa sheebaaristihii ugu sarreeyay soomaaliya warqarixii hotel shaamow 11 sano ka hor maanta oo kale 3 December 2009 oo ay khamiis tahay maanta oo kale ayuu dhacay markii masiibo hele yurub ka yimid uu xafladda ku foganayeyna doctor dufle hallaayey war abuhan faarax shawl oo dadka yurub iyo maraykan ka imaanaya soomaaliya isku qarxinaya la yaabay wuxuu yidhi jihaad ruuxan naga doonaya yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasaga gaal u dila waayey aryaandhaha qarax shaamow qaraxyadii ugu horreeyay ee yaabka lahaayow ka mid ahaay qaraxyadii lagu ogaaday inaan cidna la dhaafayna nambar 1 ka ahaay qaraxyadii lagu ogaaday inaan soomaaliya cid wax garata amba aqoonle laga rabinna haddana 1 ka ahaay hadda qaraxaas waxaa lagu waayay dhaqaatiirtii jaamacadda banaadirka qalin jabi haysay iyo barfasooradii macalimiinta u ahaay oo wax barayay iyo wasiiradii arrimaha bulshada u qaabilsanay dowladii xilligaas jirtay hadda dhabankiiyo gacmuhu miisku keen degeenaa ka dhacday war nin bugti iyo balaayadii dhacday ilaahay ka badbaadshay oo berigaa gabya wuxuu yidhi tugta qaraxii dhacay iyo shubkii jawrarada gaaray jeenigii fanayniyo dadkii loo jarjaray haadda noolaba jihaadkaas ma arag dunida jooga warqaraxaas waxaa lagu waayey wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare sheekh ibraahim xasan cadow quraan ruugii inaa cadow qoorta laga gooye aada anuga xuma wasiirkii waxbarashada waayeel wasiirkii caafimaadka qamar iyo wasiirkii dhanyarada iyo isboortiga saleemaan colaad roble bara hishaamow ku dhihi hoobaan dheega weliba xasuusaday abwaan abdi shire iyoonay koohdii kayladhaan markii oo araayeen kayladhaan waa wareey kayladhaan waa wareey qarahii lala beegsaday ardadii qalan jibinaysay armadeeyo waxaad ka tagtay quraac jabay sidiisi qarankii muulicay warheeskaas wuxuu ku dhammaanayey wax ka qabo ilaahuw qoomkan sidan yeelay warqara xishaamo waad dashee sheegaysiin miyaadan iskiisoo buku iloobin warqari xishaamo wuxuu ahaa weerar aqoonta lagu qaaday kii xigayay aqoonta lagu weerarayna wuxuu ahaa hargaha iyo saamaha kii ardada lagu laayey warqarixii saddexaad ee aqoonta lagu weeraray sannad ka horkii ka dhacay buu egskantarool ee ardayda jaamacadda u socota lagu xasuuqay war waad khaldantiine qarax kastoo dhaca aqoonyahanaha ku dhintay iyo arday iyo waalidiin war brofesor rashiid hadduu qarxii shaamow ku dhintay wiil uu dhalay oo dhakhtar ah haddana wuxuu ku dhintay qarxii naase hablood war wax hore maxaad ka sheegaysaan miyaydaan ogeyn aqoonyahanadii toddobaad ka hor lagu laayey makhaayaddii jallaatada aryaanaha soomaali waa lagu soo duulay oo waxbaha ku daalina waxaan anigu dhihi lahaa hoow qaraxyaa qaylaa dhaaniyo qabyaaladaana qaribe qaraxyaa qaylaa dhaaniyo qabyaaladaana qaribe haye war kale maanay war ma haysiine madaxda farmaajo mar kasta eedaysa waxaa la ogaaday qaar la midii inay ku jiraan cilmi baadhis kale maa samaysana waxaa ka soo baxay madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne puntland deni meelo badan inay isaga dabeecad yihiin ta ugu weynna waxay noqotay nimay maalin dagaalan lama sii shaqeeyo maantana waxay maraysaa baarlamaankii puntland 8 xildhibaan oo deni maamulkiisa wax ka sheegtay in xilkii iyo xasaanadii laga xayuubiyey waddadii dhooba daarood la marsiiyeyna laga daba qaadsiiyey markaa waxaan la yaabanahay haddii madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne deni ay isku nacayb iyo isku jacayl yihiin maxay si ay yara isugu fahmi waayeen war aranjaan iyo xoogga wadaniyiintu islama jaanqaadi karaan war ayagoon is arkin ayaa la iskaga warramay waan isdagaaleen maay foolku fool mee fariingaaska galeena wartaasi dagaal maahe waa sannifaad war cilmi baaris kaloo dadka wax u fiirfiirsadaa sameeyeen waxaa lagu ogaaday madaxweyne farmaajo cid aan deniyoo kale ahayn inaysan waxba la qaybsan karin war dadka cilmi baarista suubi maya mid midoon tenqtabeen
war gor gor iyo lafta gareen war gor madaxweyne kama hor imana been ha ka sheeginina ya ali guud laawana intaad ku ilaawday war madaxweynaha jubbaland ahmed madaw wuxuu yiri jubbaland maxay maamul goboleedada kale ugu duwan tahay oo loo beegsanaya kadibna xoog wadaniintu waxay soo qoreen intii ahmed madaw uu jiray inta madaxweynaha maamul goboleedada kale soo martay sidaas ay ugu duwan tahayna way dhahayn wareedaha adinkoon daalin dal sharci lahaan jiri kara ma jiro madaxweynaha jamhuuriyaduna waa ilaaliyaha sharci wuxuu jecel yahay waa sharci wuxuu naceb yahayna waa sharci darro maadinka diidi kara axmedo aniga waa gaashigiye xilka wasiir dubu miyaad raadinaysa hordubo imad iyo walmay sheegi jirna lanki wala ka sheegi wala ka jir wariyadahay wax ma ogidine wasiirkii arrimaha gudaha general wasiir muqtar beledweynu dikayri general xuud misarkeen arriyadaha wasiir general muqtar ma duulay dagow ka dhiga masadul khaw maray xamar hadda maad ka soo kacday ma la yiri aasoo daahdeena qaskan laga damiyaha ma la yiri war cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu yiri madaxweynuhu wuxuu raysal wasaaraha ku qasbayaa oo ku cadaadinayaa in jubbaland cadowba haysta la dhaho marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha iyo raysal wasaaruhu waa madax isku aragtiya isku mabda ahe cadaadiska cabdiraxmaan sheegayaa xaguu yaallaa war wax eedaynta markaad ka badbadiso waxaa dhacday in warkaagu istukheeyo sababtoo ah cabdiraxmaan hadda ka hor wuxuu noo sheegay raysal wasaaruhu raaqdii loo keenay inuu akhriyo maantana ra'iisul wasaaraha wuxuu diidan yahay lagu qasbayaabu noo keenay war cabdiraxmaan cabdishakuur goor muu noqday afayaanka ra'iisul wasaaraha war hal diidan geeday ku xoqoto ma weydo arya anunku hal maqaar ka diidaysa meelo dulduleelay ka fiirisaahaan dhahnaa sawaaban jan diidinaan ma insaan durtaan reed war xarunta abuun faarax shuuriya waxay qabatay karta tooya waa rid lahay kicisa baaruuda miyay dhaheen warwarka iga dhex gelina waxay qabatay barnaamij la yidhaahdo aqoon iyo ogaal oo lagu xusay brofesor cumar eenow oo loo yaqaanay aragtiyahankii bulshada dulman waxaana ka soo qayb galay brofesor cali jimcaale axmed brofesor maxamed eenow brofesor cabdi maxamed kuusow brofesor maxamed cumar dalxa iyo brofesor maxamed xaaji ingiriis dhammaantoodna brofesoradaasi waxay isku raaceen brofesor cumar eenow inuu ahaa halyay ka baxay ummadda soomaaliyeed war abwaan bashiir maxamed xilsi xusuuskan oo ku qabta xarunta abwaan faarax shuuriye yaa uu xil saaray is-xilqaanku xor weeye war wasiirkii hore arrimaha dibadda yuusuf garaan xilka loo magacaabay ayaan garan waayey war qowdhina soomaaliland waxay tidhi xilka yuusuf garaad loo magacaabay ma aqoonsanin noomana imaan karo marka maxaad ugu hortimadeen haddii dan xilka fahmin war yuusuf garaad waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee soomaaliya u qaabilsan geeska afrika cadan iyo gacanka cadmeed war geeska afrika iyo cadan iyo gacanka cadmeed waa waddankee muxuuse ka qabanayaa war gacanka cadmeed soomaaliland waa ka mid oo badda cas bay ku taallaa dowladda farmaajana inay aqoonsatay baan u malaynayaa mar haddan ergey u magacowday war waxaan la yaabanahay xilkii cawad ka xishooday waxa yuusuf garaad ku raray waraan way dheega jiray geeki ciyaalhay heesoo ciyaalka ka heesow may leera jiray baddaa bomba saare baadka beer ka taabide baddaa bomba saare baadka beer ka taabide war yaadheel hadday doorataan anaa biyaha badda macaan u bedelaya anigu ciidamada baddaan dhisaya war aniga haddaad i doorataan qof walba diyaarad buu raacaya war hadda aniga ay doorataan baddana maraq baan ka dhigayaa buurahana furun been horaanka noogni war aniga hadda ay doorataan shidaalka badda ku jiraan soo saaraya war waa isku gubaynaaye naga daaka war aniga hadda ay doorataan barakacayaasha masaakiintaabaan caawinayaa waraan hoo ay doorataan maanyada siinka aruurifadi war aniga ninkii doortata waa ingiri doonaa war haddaad i doorataan waa guulaysa lahaa warar badan yarna meeshan u kala kaxeeya dulmiloomu dooradaanu nuriya war nigiska caliya ha kurfani ha kurfani war yaa doorashaa la qabto